تاريخية ومالين خيرس السي حرتي مال وقرن مال يغلى مال وقرن ترى سبيتان كورا يالا دي قولي يجسمنو دماتي قاتل بيه مانت مانت حصقا ونقول لعي مانت وحي هاي سنة يلا باطن كي أغس ومالنتي إذا مدى أساسي خاتو مصوبا ديجين أول دودي ومالنتي مامور كي أسان أم لقول سميه هبكر ديجيستا بلادن ودى هاد عيدا كي أسان أم وحي وقايب سمين مد دنتا من نلوش اللي وقبتو إيا من نفتي سال عرارة انتا أسو كريا ماهي ودى هاد سراكيشي وقو سر سريسي إذا مدى أسان أيا نقضي كوان نلوش اللي وقبتو يا باطن كي أغس وحن كوحس وستا مالنتي أسان أم لقان دي فيو قبل كسوريا نواحي جيدة بي قرها وحن سلام أيا أنا يا رضا هالجمياشة تدكوا حنقول عيد وصار انتي إس إس خاتمه وحنا يقول برشيننا ما تو حتى جن هاي قوميس هنشبع دنا ويصار عيار وحنا يا موسى ده مركه هرب وحنا ما نفايدين ما أنت نمد هذي دعسوا صار الروسي واتصاد رسا وحنا يا سوردو هذي دروا قادر إن شاء الله بدم الله كريم وحيابي وقعد شوفك بنادي الله ما في لك كنا عي قوش عدة مراجع دوكا أورتون دقة جدها الله جو صاري بركاته een halkan shacweynaha madaxweynaha maanta soo dhaweeyay maanta tahay maalintii 22 ka een laga saaray Soomaaliland bedel sidii go'ja cad ugu dhacday oo ugu dhayn doonta saasaan leeyahay anagu qabaan bixin jiidiyo ku jirna waa u baahanahay wax dagaal loo dhalqaajiya aan iska socono ilaahay baro ilaahay hargeysa sidii maanta horeba 14 daqiiqo kaga saarnay haddana sidii si leeg baan kaga saarnaa asalaamu calaykum maanta waxaan joognaa taliskii weynaa ee Gumeys waxaan halkaa u nimid inaannu maalinta farxadda la qaybsanno ciidamada SSC qaatuno maanta maalinteedu 22 August waxay ahayd maalin ciidamada SSC qaatuno ay aad iyo aad guulo la taaban karo ay gaareen waxaan faraxsanahay dhammaan ciidamada SSC qaatuno maalin taariikhi ah oo maalin heer SSC iyo xarti maal ugu qoran meel iyagana meel ugu qoran waxaan leeyahay ciidamada hambal iyo maanta waa maalintiinii farxadintii لقد بيجي دمارا سبيتان كورا يالا ده يقولي يجسمني ودم أنت قاتم به ما أنت ما أنت حصة قاعد يقولي لا عي دمارا ملك استقرار شوكان وحلا يا يهمبلي يهمبلي ما أنت إذا كاي عليه إيه وني بما أنت وإذا كم بقول تاني يهمبلي يبغادين باركن دي صو كواني وجديد كوا وينا يا حمولك قبيه سيك لدوانا كوا سولو يقانا تشانيسكا ودوين كي ودم بيا عاصمة إس إس خاتمه وحي مرتجلين يسي جناح سيو وين با هالكي وكلها أبو عند عدالة jimciye dhaweyd baa hartigu jeebka buuxsaday marka waxa weeye waa jeebkii la buuxsaday weeye tanna aad iyo aad tii ogos waxaan ku haystay horta maalin weyn bay ahayd oo waxa weeye dacasuuseeda leh wax la soo koobi karo ma waxaan ku xasuustaa oo ugu weyneyd hubka dhigistii waxa weeye lagu sameeyay ciidankii waxa weeye ismahadiyay ee nooca kale ismooday maalinkaas waxa igu soo dhacay gabaygii ahaa ragow kibirka waa lagu kufaa ka loogaaday muuse biixi oo ismahadiyay cirka isla maraya ayaa waxa weeye kashiisa ma galin wiil yar baa keebka ku qaban hal mar baa gabigiisa ba waxa weeyaan intii dhakada laga gayimi ayaa waxa weeyaan saa loo qabtay ciidankiisi qaqabtay baa ka dhacday qaqabtay raggii taas suurta geliyeena waa raggan idiin muuqda waxa halkaa ka muuqda waa qaniimadii iyo hubka dhigistii waxa weeye lagu sameeyey iyo hubkii laga furtay weeye waa halkii uu kala haabu aan dhacdhacday jimciye dhaweyd baa hartigu jeebka buuxsaday marka waxa weeye waa jeebkii la buuxsaday weeye tanna aad iyo aad bay mahadsanyihiin ciidanka waxa weeye soo majeestayaasha militariga SSC khaatumo mar walba maanta waa maalintii guusha ciidanka militariga SSC khaatumo waxaan halkan u nimi inaannu la qaybsanno farxadda iyo dabaaldega ciidanka geesiyaasha ee soo majeestayaasha kuwaas oo maanta maalinteedii ay ahayd maalintii waxa weeyaan ay taliskii ama maamulkii daalinka ahaa ee muuse biixi hoggaaminaya waxa weeyaan ay cagta mariyeen hubka dhigistana ay ku sameeyeen taa daraaddeed ayaanu mar kastaba waxaanu garab taagannahay ciidankeenna soo majeestayaasha ee geesiyaasha halyeeyada ah ee sida nafhurnimada leh waxa weeyaan dadkooda iyo deegaankoodaba ugu adeegay ayagoo waxa weeye qayb weyn ka qaatay difaaci iyo xoreyntii waxa weeye ilaa hadeerna dhufaysyada ugu jira waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno idimaanaan ilaawin mar kastaba garabkiina ayaan taagannahay guulaysta ayaanu leenahay ciidankeenna ciidankeena si khaatumo ee militariga waxaan leenahay guuleysta mar walbaaba garabkiina ayaanu nahay marka dawaab ay aragtaa shucuurtayda waxa weeye farxaddayga muuqata waa wada aragtaa taas halka ay keentay ee aan bacadka u taaganahay ee ciidankayga furmaha hore aan u joogo
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك waxay marti gelinaysay ganacsiyo waaweyn kuwani waa gaadiidkii waaweynaa ee xamuulka qaybiisi kala duwanaa kuwaas oo loo yaqaan Chinese oo lagu keenay caasimadda SSC Khartoum ganacsatadan oo malaayiin dollar ku bixiyay sidee fursadan bulshadooda u dhaxkeen ilaahayeen gaadiidkan waxaad ku helaysaa qiimaha ugu macquulsan hadii aad doonayso dhamaan noocyada kala duwan ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka loo yaqaan Chinese fadlan la xiriir lambarada shaashada ku qoran